Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku soo dhawaada markale iyo kulanka asluub. Atahay qof ugu dhujura barashada gaadiidka ama gaariga. Dhibaato weyn ma kugu haysa akhriska theory-ga? Ma dareentaa mararka qaar caajis isla markaasi su'aalaha qaar in aad fahanto ay kugu adag tahay? Haddaba barnaamijkani waxaan idinku soo gudbin doonaa tiyooriga iswiirishka isagoo lagu sharxaya af Soomaali. Haddaba daawasho wacan muuqaalka ayaana kaga bogan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhawaada cashirkeena ugu horeeya maanta oo markaasi aan ku soo qaadan doonno ilaa iyo dhowr su'aalood insha allah daawasho wacan isla markaasna soo qaado qalin iyo buug si aad mararka qaar aad su'aalaha qaar u calaamaysato qaabka aan u sharxayno. Mahadsanid. Maadaama uu su'aalaha ay ku qoran yihiin Swedish, insha allah Swedishku waqti badan ma iskaga dhumin doono inaan akhrino, si toosa waxaan u turjumi doonaa luqadda afka Soomaaliya. La socod wanaagsan. Su'aasha koowaad, waxaad la kulantay xaaladan? Xaaladan marka laga hadlayo waxa waaye sawirka ayaa waaye xaaladda laga hadlayo. Sida idin muuqato calaamadaas ayaana markaa qofka in uu fahansan yahay iyo in kale laga baarayaa ama markaasi la weydiinaya. Okay, waxaad imaaday xaaladan aad u jeedo oo sawirka ah. Waxaa mar walba wanaagsan qofka markuu su'aalaha sawirka wato markuu ula kulmo in uu marka hore sawirka maxaan u jeedaa ama maxaan arkaa in uu markaasi isweydiiyo si ay markaasi ugu fududaato jawaabta su'aasha. Haddaba imise calaamadood ayaa noogu muuqda sawirkan? Waxa inoogu muuqdo waa hal calaamad oo ah calaamada laga leeyahay qofka marka uu baawuurka isaga wado. Mar walbana baawuurka qofka su'aasha lagu weydiinayo aa wadid adiga waa waakan meeshaan macnaha koofana hore ayaa markaasi laga arkayaa. Sidoo kale waxaa inoo muuqda waxay tahay baawuuro oo markaasi parkin yaalo, guryo ayaa inoo muuqdo, geed ayaa noo muuqdo, waddo ayaa noo muuqdo. Waddaduna si aan u joogno waa waddo markaasi baawurada ka imaanaya dhinacan iyo dhinacan. Meeshaana waa baawurada meesha ay joogto lahayd. Si calaamadan ayaa isla markaasi sidoo kalena lagu sawiray dhulka. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladan oo sawirka ayaa markaas ayaa la kulantay adoo gaarigaaga wato. Gawaaride ayaa markaasi kaale in ay wadadu iyagu hor macnaha adiga hortaada ay maraan. Aan ku celiyo mar labaad. Xaaladan ayaad la kulantay oo sawirka idin muuqdo. Waa gawaarida markaasi aad ka joogsanaysa ama iyaga kaale wadada oo markaasi xaq kaaga leh inay iyagu marka koowaad ay socdaan. Haye master A wuxuu leeyahay waxaa kaa leh baawurada ka imaanayo dhanka midig. B waxa uu leeyahay waxaa kaa leh baawurada ka imaanayo bidixdaada iyo weliba midigtaada, laakiin kuma jiraan wax walba oo markaasi la kulmi karto oo markaasi la kulmi doonto. Marka waxaanaha waxaa laga wadaa waxay tahay haddii sikal ama qof lugeeya wax walba markaasi wadada aan kula kulmi karto, yacni markaasi iyaga ayaa markaasi kaa joogsanaya micnaheeda. C waxaa kaa leh keliya baawurada ayaa markaasi motondefudhul macnaa baawurada aan la kulmi doonto keliya ayaa markaasi kaa leh wadada. D marka wuxuu leeyahay waxaa kaa leh baawurada ka imaan doono bidix iyo midig, sidoo kale wax walba markaasi wadada oo soo geli karo haddii naqa lahayd qof baaskiil wado, haddii uu naqa lahaa qof markaasi lugeeya ah. Marka su'aasha saxda ah waa D. Haddii aan dhahna C is far jawaabtii tus, waxa waaye waa ujeedaan cagaar waaye micnaheedu marka su'aashaas ayaa saxa. Su'aasha labaad, waxaad la kulantay macnaha isla sawir su'aal oo wadato. Waxaad wadataa baawuur, marka bashuun biil waa baawurada caadiga oo marka leysanka barashada ma lagu jiro oo ah baawurada caadiga oo waxaan ka wada waxay tahay oo afar qof qaado oo micnaheedu yahay yacni saddex gadaal ah iyo laba qof oo horaha darawalka iyo qofkooda. Marka macnaha waxaa baawuradaasi la dhahaa waxay tahay bashuun biil ama baawurada caadiga oo aan nolol maalmeedkeena isticmaalno. Marka waxaa wadaa baawur bashuun biil ah, xaaladan oo marka ama sawirkan ayaad markaasi la kulantay ma gudbi kartaa? Waa su'aasha. Mahe gudbi kartaa? Haa ama may mis ayaa lagu weydiiyey labadan xaalad. Waxaana xaaladan A la kulantay sidoo kale B, labadan xaalad ma gudbi kartaa? Su'aalaha qaar waa su'aala ah haa ama maya. Marka su'aashaan maxayna leedahay marka ma gudbi karaa haa ama maya? A marka muxuu yiri haa uu yiri waan gudbi karaa, laakiin waxaan gudbi karaa waxay tahay
calaamadan kaliya ayaan gudbi karaa. B muxuu leeyahay, haa waa gudbi karo laakiin waxaan gudbi karaa waxay tahay bakmeer keeni kara calaamadan oo B-da ah. C muxuu leeyahay, haa booda oo micnaheedu yahay labaduba waa gudbi karaa. D marka muxuu leeyahay, nay waa marnaba labada calaamadood ma gudbi kartid. Marka A haddii aan dib iskula fiirino, macnaha waa baabuur xamuulka qaado yani ayo meeshaani mamnuuc ka tahay waaye. Sidoo kale baabuurada xamuulka qaado way kala weyihiin, midkana macnaha dhererkiisu wuxuu gaaraya waxay tahay waxa waaye 7.5 yani ii sheeg dhererkiisu ayuu markaasi gaaraya. Yani waxaa marka laga mamnuuc xitaa meelahan oo kale inay marka ku yaalaan meelo buundo ah oo marka oo mari karin, marka sidaas ayaa lagu mamnuuc. Laakiin bashoonbiilku ama baabuurada caadiga way mari karnaa, wuu he mari karaa. Marka C ayaa ku dhufanaysa. Haddii aan jawaabta isla fiirina marka maxaa waaye, waa sax, micnaheedu waxa waaye marka jawaabta saxda waa C. Okay, waxaan imaanay su'aal kale oo iyadana aad u muhiim oo isla sawirka ayaa socota su'aalah. Isla markii markaa su'aashan aragto qofka, macnaha waxaa ku soo dhacay in ay tahay su'aal markaasi lagu weydiinayo barking. Waana muhiim in uu qofka barkinka xilliga uu lacagta bixinayo iyo xilliga aan lacagta bixinayo inuu qofku aad iyo aad u fahamsan yahay. Mar baa la kulmay dadka qaar iyagoo laysan haysto, haddana aanan ogeyn maalinta ay free-ga tahay oo macnaha la dhigan kara gaariga ama maalinta markaasi lacagta la dhiibayo. Sida awgeed, qof walba su'aashani waxay u tahay su'aal muhiim ah. Haddaba intaan su'aasha sii dhexgelin, marka aan ku tusiyo tusaale yar si aad u fahanto. Haddii aan ku dhufto meesha for example, parkering inta badan wuxuu noqon karaa waxay tahay a vift oo macnaheedu waxay tahay meeshaan waa lacag. Waxaa lagu kala sii cadeynayaa xilliga ee lacagta tahay iyo xilliga ayna lacagta ahayn. Marka hadday ku qoranta meesha ugu horreeya 8 ilaa 20, waxaa laga wadaa waxay tahay var dogger ama maalmaha shaqada oo ah 2 ilaa iyo Jimco. Sida wadamadan galbeedka aan ku noolnahay, waa maalinta 2 ilaa iyo Jimco. Sidoo kale haddii la geliyo xagashan oo furan iyo tan xiran, haddii la geliyo macnaheedu si otomaatig ah inaad u fahanto inay tahay maalintaasi maalin sabti ah. Waa marka ay sabti tahay waxay geliya inta badan waa xagashan oo furan oo xiran. Sidoo kale haddii ay tahay maalin axad ah, maalmaha qaar oo kale meelo qaar waxaa jirta axad xataa la iska qaado yani lacag inay tahay meesha, laakiin ay tahay saacado kooban. Inkastoo hadda su'aashan ay noogu jiro, laakiin axaddu inta badan waxa ay sameeyaan gaduud ayay ka dhigaan. Waa maalmaha shaqada, farta ayaa iga xumaatay, maalmaha shaqada oo ah 2 ilaa iyo Jimco. Lordagarka ama sabdiga waxay sameeyaan xagal bay geliyaan. Haddii tan lagu qori waayo, marka micnaheedu waxa waaye saacaddo dhan waa free, laakiin lama qorayo waxay tahay sababtoo ah yani ii sheeg waa inuu fahmo qofka wuxuu lacag ama macnaha meesha inaad wax ka dhiibto ka bilaaban doontaa waxa weeye maalinta isniinta saacadu 8. Okay, haddaba su'aasha nala weydiiya u soo noqona marka. Gaarigaaga ayaad waxaa dhigataa meeshan calaamadan oo ku dhagan ayaa mar walba dhigataa oo ah yani adigoo fiirinayo A. Okay, oo macnaha sabarka A, oo macnaha waa A52. Marka 8 ilaa 20 micnaheedu waxa weeye waa 2 ilaa iyo Jimco. 8 yani qofka sida u yaqaano subaxnimo ilaa iyo shugi nool oo ah 2 saac habeennimo waa lacag, wixii ka dambay waa free ayaa lagu wadaa. Sidoo kale sabdiga maalin walba oo sabdi ah 8 ilaa iyo 15 oo micnaheedu yahay ilaa iyo 9 saac ama saacadu markay tahay 3 galabnimo in ay tahay meeshaani lacag. Sidoo kale axad nooguma jirto, micnaheedu waa xawaaye waa free. Okay, calaamada ku hoos dhagan aan fiirina marka. Marka laga sii tago labadan calaamadood, calaamadahan oo kale meelaha qaar ayay ku dhagan tahay oo ah maalmaha Khamiista meeshaani, inaad markaasi aad gaariga dhigato laguma ogolo. Waa 7 ilaa 10. Waxaa laga yaabaa marka meesha in maalmahaas oo kale tush, yani maalmaha Khamiista in markani hall ama wax laga sameeyo kale, marka xilligaas ma dhigi karti waay. Okay, bisha aan meesha ku haysan marka fiiri vilkan afolianta tidar fordu barkera dar utan ad bital abift, macnaha hal meeshan adoo marka fiirinaya lagu leeyahay sawirka ya qaybtee ayaa marka taariikhde ayaa markaasi dhigan kartaa ama waqtigee dhigan kartaa meeshan barkinka labada calaamadood ku fiirinayo adoo markaasi u baahneen inaad markaasi bixiso lacag.
marka su'aalahan inta badan macnaha waxay u baahan tahay waa fahan iyo si tartiiba macnaha qofka maskaxdiisa si tartiiba isagoo macnaha oo taariikhdana fiirinayo, maalmaha lacagta laga rabay xilli walbana uu fiirinayo. Okay, aan ka bilaabno aada ayaan ka bilaabana si aan ugaano kuwa qaladka saan ka warta aan dhahno ay su'aasha suurtagal maaha aan ugu socno. Labada maaj waxay ku aadan tahay waxa waaye maalin arbaca ah. Arbaco marka waxaa lagu leeyahay ninkan maalinta arbacada kulaha labada maaj kalo kan ot waa dhihi kartaa. Marka isla marka waxaan ogaana waxay tahay waa beentii, sababtoo arbacada meeshan ayay soo gelaysaa 2 saacna meeshaani waa lacag. Haye raalli noqo saaxiib adiga, 10ka fiiri meeshaan, ti fiiri 10ka wuxuu leeyahay maaj waxay ku aadan tahay maalin khamiisa kalo kan ti saaxiib adiga raalli noqo, sababtoo meeshaan 7 ilaa 10ka maxaa waaye waa nalaga mamnuucay. Haye 19ka maaj maxay ku aadan tahay waa maalin sabti ah, wuxuu leeyahay saacadu 2 ama clock and 4 fiirsa marka adina raala naqa saaxib meeshaan waa lacag 9 saac waxay ka dambe ayay farii tahay. Haye di maxaa sheegta adiga 24ta maaj fiiri, 24ta maaj maxay ku aadan tahay waxay ku aadan tahay waa maalin khamiisa saacaduna waa xawaaye 10 saac galabnimo ama 6:00 qofba si u yaqaana. Micnaheedu khamiista 24ta 10 saac waxay ka dambeeya micnaheedu waxa waaye meeshan waa la dhigan karaa oo waa free. Waad aragtay inuu badanaa saddexdii su'aaladood oo aan soo fiirino oo la kala dooranayo A B C D ayaa ah marka midda saxda oo waliba oo aan macnaha isla eegnay. Marka D aan fiirino waa ujeedaan waa sax. Okay, haddii aan u gudbo su'aasha 4aad waxa waa su'aashaani goormee ayaa markaasi ayaa macnaha aad lagu ogol yahay inaad markaasi gaari aad baasto. Goorme he ayaa lagu ogol yahay inaad gaari baasto? Ama marka aad gaari baadiso qaabkee aad markaasi aad u dhaqmeysa? Qaabka aad u dhaqmeyso qaabkee waa okay. A wuxuu leeyahay mar walba waxaan aniga aan ka baasaya gaariga dhanka midig, midig leeba ka baasaya wari saaxiib. Haye B wuxuu yiri mar walba macnaha waan ka baasi karaa gaariyaasha haddii noqon lahayd dhanka bidix ama dhanka midig, laakiin wuxuu yiri bruwanda sotuquna waxay ku xiran tahay sotuquna macna xaaladda markaas lagu jiro ayay ku xiran tahay gaariga intaana baaseen. Haye si wuxuu leeyahay aniga niyo ninki dhahay midigta ayaan ka duwan ahow, mar walba gaariga waxaa laga baasi karaa dhanka bidixda ah. Marka su'aashu ma aha labaduba macnaha a iyo c waa b, sababtoo ah gaariga waa laga baasi karaa bidix iyo midig, laakiinse waxay ku xiran tahay xaaladu marka qofku markaas ee gaariga u wadaayo oo markaasi ku sugan yahay. Haddii aan jawaabta saxna tus dhaalana waad ujeedaa waa b ayaa markaasi saxa. Su'aasha 5aad waxaa lagu leeyahay naar iskaadu avan the horn goormee ayaa isticmaali karta oo lagu ogol yahay hoonka? Sida aan wa ogsoonnahay wadamadan galbeed ama yurub iyo swiden meelaha kale aan ku noolnahay waxa waaye inta badan waa mamnuuc inuu qofka isticmaalo hoonka. Haddaba goormee ayaa lagu ogol yahay? Marka keliya lagu ogolyahay inaad isticmaashid waa goormee hoonka. Marka keliya lagu ogolyahay hoonka waxa waaye marka uu baabuur hortaada hee uu taagan yahay, isla markaasi baabuurkaasna uu taagan yahay meel traffic signal. Traffic signal waxa waa meesha wadadu markaasi mar walba si automatic isku xirto iskuna furto, oo marar qaar cagaar, gaduud iyo jaalle ayuu inta badan isku bedeshaa traffic signalka. Marka micnaheedu waxa waaye marka uu traffic signalka uu sheegayo green use oo macnaha cagaar marka uu noqdo oo baabuurna hortaada taagan yahay uuna socon isku hurdo ama uu mashquulsan yahay, waa lagu ogol yahay in aad markaasi hurdada ka kiciso, sababtoo ah wadadu waa wada markaasi mar walba isxireyso, qofkuna ma rabo inuu marka wadada sii taagnaado sababtoo wada degsanaan kara ama meel ayuu u socon karaa ama shaqo ayuu ka daahi karaa. Marka su'aasha waa a bida saxda ah. Okay, su'aashan oo 6aad muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay waxa waaye waxaad shaqaynaysay xalay oo dhan ayaad shaqaynaysay, meel aad ka shaqaynaysay kadib waxaa rabta hadda inaad gurigaaga macnaha magaalo kale ayaa lacala ka shaqaysa xallan baa soo shaqaysa, hadda waxaa rabta marka inaad gurigaada aad markaasi gaari ku aado. Waa goormee marka ugu dhibka badan inta xilliga aad safarka ku jirto oo weliba dhibaatada ugu weyn kaaga imaan karto inuu qofka markaasi uu hurdoodo ama ay hurdo ka imaado waa goormee? Waxaa waaye marka su'aasha jawaabteeda waa a oo ah marka qofka uu soo dhow yahay guriga
يا ناريو ان نستان هما marka aad guriga u soo dhawaato waaye marka uu qofka hurdoonaayo ama marka uu macnaa hurdo ay qabanayso sababtu waxa waa qofka intuu safar dhin ku soo jiro waxa laga yaabaa uu taxadiraya in bis usku haya ama macnaa you know wa safar dheer buu ku jiraa laakiin marka guriga u soo dhawaato isla oo waa soo dhawaatay guriga u soo dhawaato bis waxa wixii ka dambeeya saray taatay macnaa jaa wuxuu isku sii qufulay waxay tahay guriga markuu tago wuxuu sameeyaa sidaas awgeed taxadirkii badan ma jiraayo sidaas ayaa markaasi kalifayso inuu qofka isla markii uu markaasi hurdoodo اوكي سؤال فيري وحواي ا بي سي دي وعناه واس افر صبر او كوكو لو هي يعني لمبر بوكستافر ايا لسيه معناه ا او بي او سي او دي وحلو ليه هي كفكر حاله دار لو ليه او بلدغ اد ماركاسي كو موقدو اما صبرك كو موقدو ايا ماركا اديغو سوقدو او ودا ماركاسي غود عرا مغدو اياد كو سوقتي اوكي ا غاري كو وديسي ماركا حاله دي لو اوغل يحي ان اد هل يوس معناه ونالك مركاسي هي او اه فولك اه اتكوسي سعطو اذو ذا مركاسي دميني وحالة دي سوابتو وحا فيري مركا اه فيري افال اه فيري ماشان وحوا مركا اه ذا اه فيري سو داد ايا مركاسي ماشي كموغو غاريغا مركو نالك شيداني داد كاس ايوان دها لغو دعايا مركا لما اوغلو وممنوع قلد وا اه إفال بي أيو ليه بي بي ذا فيري حادي نالك فولك أشد غاري أو عد أيا ماشي كم بغضو مري غاري أسا يون ده ودع دونا كدنا وممنوع إلا مركاسي عاد كسي سعطو نالك فولك سؤال شا سي فيري سي محل ذاي حدي أو نالك قفك مركا عاد دار ذا فيري ودارو نالك توس وحو ودع يا لاستبيل كاسي كدنا وممنوع إنو قفك كسي سعطو هيليوس مركا تلوت ماها أو لما أقلو دي كورا مركا دي حدي نالك وشيدو waa lagu sii qaldaya meeshaasi waxaa waaye soo maraayo baaskiil nin wataa soo maraayo laakiin nalka hadii la shido ninka baaskiil kuma dhacaye fuulku wuxuu ku dhacayaa qaybtaas ee falaarta hadda aad u jeedaan ka muuqato ku dhacay sida aweeri waxaa waaye di waa lagu ogol yahay oo waa tilot waa goorme marka uu raad uu ku yeelanayo kaldoisidka karbonoisidka gaariga matoorkiisa waa marka uu meedal temperaturka hoyes oo marka uu markaasi heerkulku gaarigu markuu ziyaado waaye marka haddii su'aashu ku dhufanno waa meedal temperature hoyes waa su'aal markaasi quseyso matoorka iyo cadaadiskiisa iyo marka uu yacni uu karbonosaydka uu noqonayo mid markaasi sarreeyo ama mid markaasi hooseeyo su'aasha sagaalaad waxaad imaaday xaaladan waxaad imaaday xaaladan idin ka muuqato sawirka okay waxaan u leexan doontaa dhankaaga midigta ah dhankaaga hee midigta ah maxay tahay waxyaabo markaasi oo kaa qasan oo aad ogaan karin oo markaasi aad u diyaar garoobayso xaaladda markaa taagan tahay marka xaaladdan waa u jeednaa waa xawa meeshan meesh dadka ay marayeen calaamadda waa calaamad guduuda adiguna waad leexan doontaa maadaama yacni calaamadan guduudka waxaa labadoo micnaheed dadka oo toos aadaya ayay ka xiran tahay laakiin dadka intuu leexana way u furan tahay اوكي marka fiiri maxay tahay xaaladda marka waxyaabaha muhiimka ay ka fikireyso waa b the fiiri cyclister he some come back if front bicycle bana sababtoo ah meesha cycle bana had u jeedaan intaad u leexrataa laqooda micnaheeda okay intoo ki imaanaya marka cycle banahan meeshan u jeedid macnaha adiga ma arki kartid inta ayaa macnaha waxaa ka soo bixi kara baaskiil adiga waa leexanaysa cycle banuhu marka ama baaskiilku xurba inuu wada saas u gooyo micnaheedu waxay tahay marka baaskiilada ka imaan doono qaybta dambe oo sikal baanaha waa inaad markaasi iska ilaalisaa waa meel markaasi kaa qarsoon aadan arki karin su-aasha u dambeysa oo markaasi aanu kusoo koobi doono casharkeenna maanta waxaa lagu leeyahay calaamadaani maxay tahay maxaysehe xambaarsan tahay waayo calaamadaani maxay tahay calaamadan inta badan macnaha waxay u kala baxdaa waxa waaye waa utan bummar iyo men bummar marka calaamadaani marka waxaan rabaa sawir baa inta idinku diyaarisa aan kala ogaano marka si ahaan u kala ogaano calaamadan inta badan waxa waaye waxay kuu sheegaysaa waxa ay tahay marka aad waddadu marka yan van koshneg utan bummar ay tahay micnaheedu taas oo yahay in waddadu siday u socoto aad la kulmi doonto meel markaasi tariimaha ee iska gooyaan aanan lahayn degniino badan oo markaasi imaan doono laakiin calaamadani waxa waa degniino badan ayaa ku imaan doona waddadu inay marka ay leedahay meel tariimada iska gooyaan waa yan van koshneg meen bummar marka labada calaamado sidaas meen bummar iyo utan bummar sidaan ayay ku kala duwan yihiin su-aasheena haddaan usoo noqono marka waxa waaye okay maxay tahay calaamadani waxay xambaarsan tahay calaamada marka micnaha maadaama fansblig la dhexgeliyay tareenka waxa waaye waxaad imaan doontaa
omyositenga tihogo calaamadan waa leexasho un macnaha haddii aad u leexatay dhankan marar qaar way ka maqnaan kartaa, laakiin waxa waa hadda omyositenga tihogo haddaad u leexatay dhankeed midigtaha waxaa imaan doona meel oo macnaha waddo markaasi oo tareemadu maraan oo markaasi uutaan bumar ah. Marka waa ujeeddaan sidaas ayayna sax ku tahay. Waa mahadsantihiin insha allah sida aad barnaamijka ula socoteen ii weliba daawashadiinna. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkani, barnaamijkiisu xiga waa cala asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noqo saaxiibka koowaad ee ku xiran kulanka asluub iyo barnaamijkani tiyoriga. Sidoo kale haddii aad taqaano saaxiib markaasi ku adag tahay adreska tiyoriga, isla markaasna mar walba ku caajisay inuu akhriyo ama aanan waqti badan u haynin, ku taagare, ku shargare, luuqan ugu dir si uu ugu faa'iidaysto uu markaasi hurdada uu kaco.